daawad yaa ku soo dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan hadii aan ku cusubtaa subscribe saar oo gambeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay war degdeg ah iminka soo baxay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya oo iminka lagu kala tagay hase ahaatee la leeyahay waa uu qasaaray shirkii gabi ahaanba qodobba kale ayaa noo soo socda daawada nala joog Somaliland oo gabi ahaanba sheegtay inuu fashilmay laguna kala tagay shirkii Jabuuti isla markaasina waxaa hadlay guddoomiyaha guurtida isla markaasina sheegay in halkaasi fashil uu ka dhacay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleeban Maxamed Aadan oo ka mid ahaa wafdiga Somaliland ayaa sheegay iminka ama haddaani la hadlaya 12 daqiiqo ka hor wax natiijo ah aan maanta laga gaarin wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ugu furmay Jabuuti isla markaasina lagu kala tagay halkaasi fadhiga lagu kala kacay yuri guddoomiye Saleeman oo la hadlay TV-ga Home Cable ayaa sheegay in ay Soomaaliland ahaan ay dalbadeen in Soomaaliya ay fuliso ballamihii la galay ilaa 4 jeer oo horay ay isu soo hor fadhiisteen dhinacyadu iyada oo aanay taasi dhicin aan la sii wadi karin hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland ayuu yiri wax natiijo ah maanta shirkaasi kama soo bixin ayuu yiri mana jirin Soomaaliland waxay taagan tahay markii la filayo wixii hore ayaana wada hadlayna ayuu yiri guddoomiye Saleeman guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in gabi ahaanba shirka uu sidaasi ku fashilmay isla markaasina ay beri ama beri dambe ay ku soo laabanayaan magaalada Hargeysa Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay ama wareysiga uu ku bixiyey sidoo kale wakiilka Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti Cabdi Fitaax Saciid Axmed ayaa isna faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay Soomaaliland ka tabanayso Soomaaliya in aysan fulin sidii loogu balamay wakiilka ayaa sheegay in qodobadaasi ay ka mid ahaayeen inaan la xayirin la isna hortaagin deeqaha Soomaaliland iyo gargaarka bini'aadinimada in la carqaladeeyo heshiiskii hawada ee horay loo gaaray in hadallada xanafta leh aan warbaahinta la isku marin iyo in dadka kasoo jeeda Soomaaliland aysan kasoo qayb galin wadahadallada labada dhinac Soomaaliland iyo Soomaaliya warbaahinta oo xiriir la sameysa dhanka wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya waxay diideen inay xaqiijiyaan in shirka lagu kala tagay si kastaba ha ahaatee waxaa suurtagal ahay in madaxda ay kasoo tagaan shirka balse guddi hoosaad farsamo ay sii wadaan hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya si kastaba ha ahaatee warkaasi iminka ayuu soo baxay isla markaasina shirkii Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu kala booday dhinaca kale inta aanan shirka lagu kala tagin Muuse Biixi Cabdi oo dalbaday ama halkaasi ka furitaanka ku sheegay in ay u baahan yihiin ictiraaf degdeg ahi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda inta aan lagu kala tagin furitaanka shirka Soomaaliya iyo Soomaaliland ee ka dhacay dalka Jabuuti Muuse Biixi Cabdi ayaa beesha caalamka ka codsaday inay aqoonsi buuxda siiyaan Soomaaliland isagoo xusay in shacabka Soomaaliland ay muddo dheer u soo dhabar adeegayeen inay arkaan inay noqdaan ummad la mid ahi ummadaha caalamka ee dowlad madax bannaan ayuu yiri waxaan beesha caalamka iyo afrikaba ka codsanaynaa inay garwaaqsadaan horumarka iyo dimuquraadiyadda ka hanqaaday Soomaaliland ayuu yiri Muuse Biixi Cabdi oo si cad u sheegay in aysan marnaba la midoobi doonin Soomaaliya hanaan dowladnimo daahfurnaan iyo nabad iyo xasilooni ayuu sheegay inay ka dhalatay shacabka ama ay u dhalatay shacabka Soomaaliland wixii ka dambeeyey markii ay kala noqdeen waxa uu ugu yeeray gobonimadii halowday 60-kii ee Soomaaliya kula midoobeen isaga oo xusay in Soomaaliland ay sugaysay madal sidaan oo kale ay hor dhigto dalabkeeda ayna xaq u leeyihiin in ay dowladnimo loo aqoonsado isla markaasina halkaasi midnimo ku qaataan hadalka Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu mugdi gelinayo rajadii laga qabay natiijooyinka kusoo aadayay shirka Jabuuti ee markii horeba aad u yaray kulankoodii isla markaasina iminka oo burburay ila wareedii ku dhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo safiirka Maraykanka Donald Mamuud ayaa sheegaya inay ka xumaadeen in madaxweynaha Soomaaliland aanu diyaar u ahayn tanaasul iyo wadahadal dhinaca kale iminka sidaan hore u sheegnaba shirka ayaa halkaasi ku burburay lagana yaabe farmaajiyo khayre in halkaasi ay kasoo duulaan wixii wara kusoo kordhay dib ka daawacan sida media fadlan nala joog.